ciidankii eretareeya waxaa lagu buursanayaa furumaha dagaalka kuwoodii ugu badnaa ayaa dhintay kuwo waa dhaawac gobob la kala geeyey ayaa lalaayahay abii waxau la soo baxay indha adeeg hubkii ugu cuslaa ayuuna soo hela markan maxaa ka jira in duqaymo lagu xasuuqay kolonya gawaari ah iyo ciidamaa oo ka socday eretareya oo ku soo wajahnaa gudaha etoobiya wararkgu dambey sabayaa xaalada gobolka tigreega iyo xuduud etobia dhanka tigrega ka wadaag ertrea oo xaadhalis a ka taaganthay warark ugudambey aysaxbyagmq tvbasoo dhawaad xaalada gobolka wqooyiga ku yaala ee tigre xuduudala wadaag ertrea ayaalasoo warinaya in xaalad ug xuma ktgtasa duqeyma ka fuliycdamda etobia gantaale ayaa lagu dhuftay goob fariisimo u ahayd ciidamada eretreya kuwa kale oo waddada ku jiray waa ay ku dhaceen waxaa burbure dhammaan gawaaridii ay wateen meedadka ciidamada eratreya waa lakale aqoonsan layahay dagaal foolkafoola ayaana durbadii bilowday markii duqaymuhu ay dhaceen saakay waa berigii waxaase maanta dhacay dagaal culus oo ciidamada eritreya mar kale ay soo qaadeen etoobiya waxay heshay jabkii ugu weynaa oo ay gaarsiisay ciidamada eretreya tan io markii dagaaladu ay bilowdeen xuduudda ayay mar kale ciidamadu gudaha u soo galeen etoobiya gudaheeda ayayna ku dhex dagaalamayaan hinacyada abi oo ciidamadiisa amarkiisa ay sugayeen ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu oggolaaday in ciidamadu ay qaadaan weeraro ay kaga argoosanayaan ciidamada erataraya kadib markii maalmo dagaala ay socdeen dagaaladaas ka socday etoobiya waxay ahaayeen kuwo saameyn togan ku yeesha dadka deegaanka gaar ahaan dadka ku nool gobolka tigraaga iyo deegaanada xuduuda dhaca taas waxay sababtay in gebi ahaanba goobihii iyo ciidamadaasi ay ku sugnaayeen dadkii ku sugnaa ay isaga barakacaan maadaama ciidamadu aysan isku aabayeelin oo ay isku adeegsanayaan daryanka madaafyada culculus ilaa iya hadda waxaa la soo warinayaa in boqolaal askari ay dhinteen boqolaal kale ay dhaawacmeen waxaana goobaha furumaha dagaalka la soo warinayaa in laga qotay difaacyadii ugu waaweynaa iyadoo ciidamadaerataray ay rabaan in hore ay u socdaan oo ay gudaha u soo galaan gobolka tigreega halka dhanka maxaaradu aysan jirin cidka celinayso oo ah maxaare iyagu ay saaxiiban yihiin waxaa ciidamada la amray in gebiyahaanba aysan ogolaan in ciidamada eritareya ay dhanka tigrega ka soo tallaabaan waxaana lagu amray in dagaal ay galaan haddii ciidamada eritreya ay isku dayaan in gudaha ay usoo galaan saaka waa berigiina waxay bilaabeen duqaymay i la dhacaan salhigyada waaweyn ee ciidamadu ay ku jiraan iyo kolonyada ciidamada ee gudaha usoo galaya dalkooda gaaraan xuduudda dhanka tigrega ilaa iyo hadda wax warar kama soo bixin madaxweyne asisafeke oo la xiriirta xaaladan iyo saraakiisha eretoreya maadaama lasoo wariyey in alabaatimiyo askara laga dilay laguna dhaawacay weerarkii saaka iyo dagaalkii maanta dhacay waaya wixiy kusoo kordha weerarka la xiriira dagaalada eritre ee etoobiya halkan ayaan saxbidinkugu soo gudbin doonaa balse markaann wacano ciidanka dowlada federaalk soomaaliya ayaa burburiyey gaadiidii saldhig weyn oo ay al-shabaab lahaayeen faahfaahiin dheeraada ayaa kasoo baxaya waa howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladu ay saaka ka fuliyiin sohodinta gobolada shabeelaha dhexe iyo galgaduud

sidoo kale saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa howlgal burburin ah lagu sameeyey waxaana halkaasi kooxdu ay ku gaaray jab weyn oo xooggan sida lagu shaaciya bayaan wasaaradda warfaafinta soomaaliya ay soo saartay dowladdu maysa shaacin tirada rasmiga ee kooxda al-shabaab looga dilay howlgalkan in kastoo ay sheegtay in u weli lagu wado burburin iyo sidoo kale argosi iyadoo la aruurinayo xogaha ku saabsan xaaladda guud kadibna waxaa lala wadaagi doonaa warbahinta iyo bulshada laba maalin ka hor ayay ahayd markii gobolkan baay la yidhaahdo duqaymo culus lagu geystay kooxda al-shabaab jabkii ugu xoganaan ay ka soo gaareen kaas oo la sheegay in lagu dilay kudhowaad kuntameeye ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta al-shabaab iyo saraakiil oo kuwa ajaaniba ay ku jiraan duqeymahaas waxa ay si gaar oga dhaceen deegaanka lagu magacaabay ceeldhuun adeegow oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka baydhabo iyo waajida ee gobolka bay deegaankaasi ayaa waxaa a u dhow yahay deegaanka goobgaduud buray oo maalin ka hor weerarka ay dib ugula wareegeen ciidanka xooga dalka soomaaliya kadib markii ay al-shabaab dagaal ku qabsadeen saddexiy labaatankii bishan howlgallada ayaa imaanaya iyada oo kal hore uu hagadgalay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda al-shabaab oo aysan dowladdu qaadin wax howlgal ah oo u muuqda mid al-shabaab looga hortegayo maalmahan si kastaba ha haatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fulaya sidii dowladdiisu ay dalka kaga cerabtili lahayd midsidiinta al-shabaab waxayna dhowaan kooxda wajihi doontaa wejiga ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo ay ka qayb noqon doonaan dalalka dariskala a soomaaliya sida etoobiya jabuuti iyo kenya duqeymaha diyaaradaha mareykanku ay fulinayaan ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha lagu doonayay in wejiga labaad ee afmeerka shabaab soomaaliya ay qayb ka noqdaan dhanka kale haddii aynu egno puntland ayaa si waala yaableh uga hadashay damaca muddokororsiga madaxweynaha puntlan siciid cabdilaahi dani wasiirka warfaafinta buntlan maxamuud ciidi dirar oo kulan warbaahineed ku qabta xafiiska magaalada garowe ee uu ku leeyahay ayaa si yaableh ugu jawaabay suaalay wariyaashu kaweydiiyeenwaa ka jira xukuumada dani ina wado qorshe mudokororsiga wasiirka ayaa su-aal la weydiiyey udhigneed mudaxileedka idin haray waa shan bilood aragtida idinka duwan ee mucaaradka siyaasiyiintii bulshadu ay qabaan in muddo kororsi uu ku hoos duogan yahay tallaabada uu qaado baarlamaanka jawaabta uu wasiirku ka bixiyey oo u muuqatay mid uu isku dhafinayo inuu si toosa ugu jawaabo su-aasha ayaa waxa uu weerar ku qaaday weliyihii su-aasha weydiiyey isagoo yidhi sharci aqoon la'aan ayaa ka muuqato adeer inaad korto ayaa u baahan tahay doorasho ayaa lagu tartamay oo xisbiyo ayaa soo baxay talada ayay wax ku yeelanayaan ee bedow ayaa tahay guddiga doorashooyinka ee puntland ayay gelayaan hagidda doorashada guddiga ayaa iska leh dowladdii baarlamaan shaqo kumalaayuu yiri wasiirka ayaa sidoo kale la weydiiye su-aal wodigne sidatan mudaxlaed ayay xukuumaddu leedahay bal inoo iftiimi muddada ay qaadan karto in layswaafajiyo nidaamka cusub wasiirka walfaafiinta puntland ayaa ku jawaaba marka guddiga doorashooyinka puntland la magacaabo weydii oo waxaa ku tiraadaa intee in la eg ayay doorasho ku qaban karayaan sii hayso su-aashaas iyena kaafakan ayuu yidhi mar kale waa isbedelay nidaamka waxaa loo guuray qof iyo cod adeer sharciga baro oo la soco nidaamka dowliga ugu dambeyntiina waxaa markale la weydiiye wasiirka wasiirka warfaafinta adigoo ah sowma dhihin uun in dadka tiraahdo dani waa boqor caleema saaray maadaama ay diidan tahay doorasho in la galo waxa uu ku jawaabo wasiirka sidal boqornimadu miyaa ku haysataa madaxweyne wuu yahay oo waa boqor dhalasho ahaan madaxweynaha puntland ayaa loo doortay isagoo mas-uul ka ah jihiynta siyaasadda jiho cusub ayuu furay marka hadal suuqiga نجد دايا مدكرسي يوحى كشا كان سان وحبا كما جيران فلا نجد دايا يو مركلي وربهن تيورياشي لها اللي يكو عليه حالات دبونتو لان ايام ميل عدق مرايسا وحانا لغا عبسي قبا ان مركلا دقال كعان لو كردو عم غالا دا قروي كاس او صوابي كرا ان اي قعان تا يسولو تاقان معارد كا يمحافد كا هو قاميو waxaana arrintaas ka dhalan karaa dhibaatooyin baasan maadaama sidan uo kale kol hore ama bilo ka horba gacanka hadal uu kaga dhacay magaalada garowe taas oo ay ku dhinteen in ku dhow labaatan qofood tirointaa ka badan ay ku dhaawacmeen waxaana muddo bilka badan magaalada garowe isku hor fudhiyey ciidamo daacad u ah madaxweyne siciiddan iyo kuwa kale oo mucaarad ka taageersan waxaana markaasi magaalada garowe ay noqotay furun dagaal iyadooo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen oo ay magaaladu isaga baxeen taasoo kale ayay baqdan ka muujinayaan dadka siyaasadda korfeeya iyo nabadoonadu waxaanay leeyihiin waa suuragal mar kale in garow ay gasho xaalad sidaas oo kale ah maadaama siciidani waxauu raba uu ka sameysanayo deegaanada puntland gudahaan saxbeel halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij ureedkeenna tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo